xildhibaan maxamed xuseen meedhane maayirkii hore degmada boorama iyo xildhibaan maxamed muxamed faarax dheereyste oo hore u soo noqday maayir ku-xigeen isla markaana xilligan labadoodu ay ka tirsan yihiin xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada boorama ayaa waxay mowquf adag iska taageen hadallo maalinnimadii shalay ahaa ka soo yeedhay duqa degmada boorama saleebaan xasan xadi iyagoona sheegay in xaalada gaar ay ku keeneen hadallada maayirka sidoo kalena waxay xildhibaanadan ay raaligelin siiyeen bulshada magaalada boorama arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada boorama guddoomiyahaygu ummadda reer awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal raaligelin boqolkiiba boqolana waan ka bixinaynaa waxaan la qabnana maaha annagu ma nihi shaqaale ummadeed shaqaale dowladeed ma nihi waxaana soo doortay ummadda waxaan ka turjumnaa danta ummadda ummadda iyadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay ma nihin cid u hadasha xukuumad waayo cod ummadeed baan ku fadhinaa arrintaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba raalligelin ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa ummadda reer awdal gebi ahaanteedba waxaan leenahay walaalayaal khaladkaas wuu dhacay raalli ka noqda waxaan isku raacsannahay maaha saamiguna waa xaq ummadda reer awdal ay leedahay oo ka maqan annagoo ah golaha deegaanka degmada boorama waxaan bulsho weynta qiimaha yaqaayahale ee reer awdal gebi ahaanba xaal ka siinaynaa kelmadda ka soo yeedhay afhayeenka iyaga golaha deegaanka mudane saleebaan xasan xadi oo ah tumaanta aan ku habboonayn un meesheedii aan haysan kolley sida u eeg tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay ateynka ayaa ka baxaan malaynayaa cabsina way jirtay kolley hargeysu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay hargeysa dhex joogeeda taasi waxaanu leenahay ummadda reer awdal walaalkayo xaalad baa ku keentay ka raalli ahaadaanu leenahay waxaan u malaynayaa dee waaqaca maanta taagnaa waxay ahayd maayarka muraad iyo maayarka degmada boorama mar kale iska rabdhigo de nin walba waad garan kartaa halkuu ka hadlay xaqiiqda golaha deegaankuna waxa weeyaan ama waajibaadka golaha deegaanku inaannu ku hadalno rabitaanka bulshadayada waxaannu meesha u joognaa annagu dowlad ma nihin haddaanu gola deegaan nahay waxaanu nahay wakiilada shacabka baahida shacabkaanu mar walba albaabada dowladda u garaacnaa dhanka kale waxay xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanka degmada boorama ay mowqof adag iska taageen arrimaha doorashooyinka iyagoona sheegay in saami qaybsa la'aan aan la gelayn doorashooyinka waxaana ay si wada jira ay u taageereen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolka awdal ee saaka golaha ka dareeray iyagoona si weyn u bogaadiyey xildhibaanadaasi laakiin halkan maanta waaqaca bulshadaydu ay taagan tahay waxa weeye in saami qaybsi la'aantii aan waxba la geli karin waanan ugu hambalyeynaynaa maanta golaha wakiilada ee saaka ka soo dareeray shirkii golaha wakiilada saamiga qaybsiga awgeed nooga soo dareeray halkaasaanu doonaynaa isagana inuu soo gaadho waxaan u malaynayaa beritoole marka uu degmada yimaado ama maanta gelinka dambe uu soo galo in wax iska bedeli doonaan uu ku soo noqon doono sixiisii caadiga ahaa runtii in badan baa laysku jiifay soddonkaas sannaba reer awdal iyo ummadda kale la mida waa lagu jiifay bustaha maanta waan iska rogaynaa sidana doonasho ku gali mayno xaqiiqda reer awdal ay og yihiin boqolkiiba sagaashan waxa weynanaa sidaa saamiga dastuurka oo la furo haddii dastuurka la furi waayo oo arrintaa dib loogu noqon laa waayo dee maaha somaalilan la wada leeyahay meesha xaqiiqdan ku sheegayna waxa weeye wuxuu noqonayaa sidii cali khaliif sheegay dee geeli sumadda lahaa ee reer hebel laakiin hadduu dastuur ummadeed yahay ummadna ay wax tabanayso xaq baa loo leeyahay kitaab qur-aana maaha in lagu noqdo oo la furo waa cimraan xuseen aadan wararka muuqba ayaa telefishinka caalamiga star tv boorama